maalin taariikh u leh bahda xogaha iyo tirakoobka qaranka ee statistiska 18 Juun 1970 markii ugu horeysay oo la ansixiyay xeerka statistiska Soomaaliyeed oo la howlgeliyay xaruntii dhexe ee hay'adda. 50 sano kadib ayaa maanta loo dabaaldegayaa maalintan weyn qaranjabkii kadib munaasabad lagu xusayay oo ay ka qayb galeen madaxda sare ee wasaaradda qorsheynta qaranka, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay muuqaal aragga internetka ayaa ka dhacday xarunta dhexe ee wasaaradda xilligan ay ku howlgasho. 10 sano ugu dambeeyay ayaa lagu guuleystay dib u keenida agaasinka statistiska qaranka oo ku guuleystay howlo fara badan ay ka mid yihiin tirakoob, sahamo iyo xogag muhiim u ah dalkeena Soomaaliya. agaasimaha guud ee statistiska qaranka iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyay ahmiyadaha iyo guulaha la gaaray. Hay'ad statistikada qaranka la dhisay oo hadda wax yar ka dhiman yihiin maybe June inay si fiican u howlgali doonto. Markaas waxay noqon doontaa statistikada dalka mid markasto laga fiiriyo horumarka dalka uu gaaray. Waa mid runtii dib loogu soo yegleelahayo oo dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dawladda federaalka wacyigoodana runtii la doonayo in wax looga bedelo oo maaragtay la soo bandhigo muhiimadda ay leedahay statistikada. Marka waa kontonguuradii markii la yegleelay statistika Soomaaliyeed oo sharcigaas lagu sameeyay. wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Ambassador Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in maanta hay'adda statistiska qaranka ay meel wanaagsan soo gaartay loona baahan yahay sidii loo sii ambaqaadi lahaa dadaalka dhaxalgalku ah ummadda Soomaaliyeed. shaqaduna runtii sidii ay bariga ku ogaayeen si ka sii xoog weyn hadda u socoto oo legacy-goodii sii shaqeynayo. waxaan u hambaleynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda statistika, wasaaradda qorsheynta iyo hay'adda statistikada sanad guuro wanaagsan. sanad 50 sano wax yar maaha. 10 sano ayaa ka horeysay ka dambeysay xorriyaddii oo iyagan dhawaan dabaaldegan haddii la idmo. waxaan ku hambaleynayaa inay u guuri doonaan oo degi doonaan ku shaqeyn doonaan xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo hadda dib dhis iyo dayactir iyo runtii shaqo badan laga qabtay. halkaas oo ay ka qabsan doonaan shaqooyinkooda haddii la idmo. soo ururinta xogaha dhaqaalaha, isbeddelka sicirka suuqyada waddanka iyo tirakoob dadka inahaasi iyo kuwa kale ayay u xil saaran tahay qaranka Soomaaliya.